Kenya ayaa ciidamo hor leh soo dhoobtay xadka ay la leedahay Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil. Xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxaa subax dhaafiyay cutubyo ka tirsan ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano argagixisada dirirka antiterror. Ciidamadan ayaa bilaabay inay sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada ayaa baaraya gaadiidkii shacabka isticmaala xuduudka. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin weerara kaga yimaada dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab inta lagu guda jiro dabaaldegga sanadka cusub ee 2020. Cutubyadan ka tirsan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa argagixisada dirirka ee Kenya, ayaa gabi ahaanba soo buux dhaafiyay xuduudka, waxaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka ciidamada ay ka wadaan xuduudka waxaa si aadan loo adkeeyey, lana hubinayaa dadka galaya xuduudka, kuwaas oo shacabka iyo gaadiidka isticmaalaya wadooyinkaba baaritaano zaa'id ah ciidamadu ay ku hayaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore waxay weeraro kala gedisan ku qaadeen gudaha dalka Kenya. Qaarkood ayaa sheegteen inay kaga gulan yihiin inay ujeedku yihiin u weerarayaan in ciidamada Kenya ay ka baxaan gudaha dalka, balse madaxda ciidamada Kenya ayaa sheegay xilligan inay ka feejigan yihiin weerar kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Koonfur galbeed ayaa sheegtay in wax badan ay ka qabteen dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Faadumo Aadan ayaa faahfaahinta warkan sii anbaqaadaysa. Wasiirka qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Axmed Madowe Nuno, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka sano kadib wixii u qabsoomay maamulkooda. Mudane Axmed Madowe Nuno ayaa sheegay in ay Koonfur Galbeed wax ka qabatay dhinacyada amniga, waxbarashada iyo caafimaadka, horumarinta deegaanka maamulkaasi. Anaga wasaarad ahaanna muddo 10 bilood ayaan jirnaa. Sidaa ula socotidani waxaanahay wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasaaraddan waxay mas-uul ka tahay wasaaradaha oo dhan iyo horumarka iyo qorsheynta dowlad Koonfur Galbeed. Waxyaabaha noo qabsanay haddaan ku soo koobo, dhanka arrimaha bulshada wax badan ayaan ka qabanay waxbarashada iyo caafimaadka. Annagoo furnay oo na soo kordhinay waxbarasho tayaysan oo lacag la-aan ah ilaa iyo dugsi sare, oo na u badan in weliba lagu dhiirigeliyo gabdhaha in lacag la-aan wax ku bartaan. Macalimiin oo badan oo dhowr boqol ah, laba boqol iyo dhowr ah ayaa la shaqaaleysiiyey. Xarumo badan oo caafimaadna waana la qalabeeyey, waana la furay, dayaxdhigna waa la sameeyey, qaarna dhismaha ku socdo. Dhanka amniga sidoo kale, magaalada Baydhabo aan joogno iyo dhowr magaalo kale, wax badan oo la taaban kara laga qabtay Shabeelladoo sidaa la socotay. Waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq amni oo dhowr goobo iyo degmooyin wax looga qabtay oo laga xoreeyey. Dhanka haddii aan ka hadlo kobcinta dhaqaalaha, waxaan ka shaqaynaynaa hadduu alle idmo ona noo qabsoomay in wax soo saarkii sida beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga wax laga qabto, iyo dhanka isdhexgalka bulshada. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli xalay Baydhabo uu ka dhacday sanad guuradii koowaad ee madaxweynaha maamulkaasi. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in doorashada Soomaaliya lagu qabto waqtigii loo asteeyey. Beesha caalamka ayaa soo saartay qodobo la xiriira doorashada lagu wado in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo sanadaha 2020 ilaa 2020, iyadoo loogu baaqay dowladda inaan la aqbali doonin muddo kordhin, islamarkaana doorashadu noqoto mid qof iyo cod ah. Qoraal ka soo baxay wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa qodobadii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa: 1. In la tixgeliyo dastuurka. 2. In la xaqiijiyo doorashada federaalka lagu qabto waqtigii loo qorsheeyey oo ah dhammaadka 2020 ama bilowga 2021, iyadoo aysan jiri doonin wax muddo kordhina ha noqoto fulinta ama sharci dejinta golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. 3. In la xaqiijiyo in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay helaan wakiilo. 4. In dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay awood u helaan inay si toosa u soo doortaan wakiiladooda, iyadoona doorashadu noqonayso qof iyo cod,
شن إن دور أي كوية شن حزبية سياسة دور شوينكا لح إن دمان لقادو وغيران بقول كيبا صدن وكيلا أتاقن هاوينكا تضبو إن لسور تقليو إن دمان لغا قيب غلو سيدا ددكا قدها كبرا كعاي سيديد دمان دين عيادة سياسة دا أي ودا تاغيران كانقيب هادان سغال إن لأوودو سور تقلينتا هفنان إيا أمان باسي لو سوجيتو لقالة كفيلان طبان نتيجة دا صوب بحضانا إن أي نقوتو مدلو هرتغو هقاميال شرعيات هستا كوي طبان أو إلالين أي مدحلاتك قوديغ مدحبانان إي دروشوينك قرانكا وزير كارمها قدها يافرين ودريو دياشا داقن كقل مدوك لنا عكالانا قدغا فرسامدا مامل لسيدة قل مدوك ايا صوصا رجد والكو عصوب دورشاد مامل قاسي وريها يغا عاليقاب ايا واركان هالكاسكا صودري قدغا فرسامدا يدورشوين كدغانا دا قل مدوك ايا وحو علام يجد والكو عصوب ارمها دورشوين كقل مدوك تاسو قدغو صوصا ريو مركيسي لبادنا قدوميها قدقا سمودان عبد الناصر قيل لعلمي ايا والباهين تواقري جدول كدور شايع عصب اساقو الشيقين سيدا وقودق سياب بطن اي جدول كاسكور قلين دونان بشا ديسمبر نباكو طبري ساقال وحان كدامان دونا وان ميل اسكاحيري دونا هدوالا ادنو ارنتي حقي جنتو ودياشا ايو حالنتي خلافاتك كساب سنات بريها نوشو دقان وني een laga bilaabo 24 December ila 30 December na waxaan soo gudbi doonaa oo aan soo dhameystiri doonaa dhamaan een xubnaha een golaha wakiilada dowlad goboleedka galmudug hadii aan leedno een 31 bisha December na waxaan sameyn doonaa dhaarinta iyo howlgelinta een baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug hadii aan leeyraado een 4 bisha Janaayo 2020 waxaan u asteenay inay noqoto maalinta een doorashada gudoomka golaha dowlad goboleedka galmudug hadoo leedno een 9ka bisha Janaayo waxaan u asteenay inay noqoto maalinta doorashooyinka madaxweynaha iyo xogeenkiisa dowladmo intaas ayaan doonaynaa inaan ummada Soomaaliyeed iyo bulshada galmudug la wadaagno dhanka kale tan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri oo kulan la qaatay diyaasha dhaqanka deegaanada galmudug ayaa ka codsaday inay dhaqan galiyaan heshiiska alsun iyo dowlad Soomaaliya ayna ogolaadaan 20 ka xubnood ee la siiyay ururka alsun wal jamaaca 20 kaas xildhibaan taariikhdii galmudug soo martay oo ayadoo la dhisay oo madaxweyne leh oo madaxtooye leh oo baarlamaan leh oo golo wasiir leh haddana qayb uun ka mid ah deegaankii galmudug ay maamul gaar lahayd hadda korna heshiis hore ka jiray hirgelintiisina ay waxoogaa ayada lafteedu iska adkaatay markii waqtigiiba soo dhawaaday waxaan idinka baryaynaa danaha dowladda federaalka magaca madaxweynaha ka ra-iisul wasaaraha iyo magaca wasaaradaba magaca shacabka soomaaliyeed iyo dadweynaha reer galmudug waxaan ka codsanaynaa dhaqanka sharafta loo caawa iyo hor fadhiya inaad qaantaas nala qaadaan waa idinka codsanaynaa magaalada dhuusamareed ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa ka soconaya kulamo lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka deegaanada galmudug oo imika meel wanaagsan maray.